sare u kac ballaaran ayaa ku yimid qiimaha la kala siisto saliidda macsarada ee suuqyada magaalada Kismaayo, iyadoona lagu guda jiro bisha barakeysan ee Rabadaan. Saliidan ayaa laga sameeyaa sisinta oo ka baxda dalkeena Soomaaliya, iyadoona miciishadaha kale ee qaaliyoobay ay kala siman tahay baahida loo qabo. Qiimo korarkan ku yimid saliid ayaa loo sababaynayaa abaaraha baahsan ee dalka ka jira, iyadoo geedkii sisinta ee laga sameyn jiray ay saameysay abaaraha ku dhuftay guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, waxaana yaraaday beerihii soo saari jiray dalagga sisinta. Cabdullaahi Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid ah ganacsatada ka ganacsada macsarada ayaa ka warbixiyay qiimaha ay gaartay macsarada iyo waxyaabaha u sababta ah, isagoona beeraleydii dalagyadan beeran jiray ugu baaqay in ay dib ugu noqdaan beerahooda, isla markaana ay tabcadaan dalagii si dadka looga faa'iideeyo dalkuna ay wax soo saar ugu noqoto. Waxaan ka mid ahay ganacsatada oo saliidda dalagga waddanka soo saaro. Waxaan soo saarnaa saliidda macsarada, saliidda naarjiinka, waxaan kaloo shiidnaa galleyda iyo waxyaalo fara badan oo dalka ka soo baxo. Wixii dalagga dalka ka soo baxo ayaan shiidnaa. Wallaahi saliidda waxaa qaali ka dhigay maadaama waddanka uusan roob ka dhicin, abaaro fara badan ay ka dhaceen, saliiddii way qaaliyooday. Maanta wixii waddanka bannaanka nooga imaanaya waxaan aaminsan waxaa ka qaalisan wixii dalagga dalka ka soo baxay, sababtaa sisinta waxaan ku qaadan jiray kiilihii $15,000, maantana waxaan ku qaadanaa $2. Kiilihii saliidda macsarada waxay maraysaa $4, maadaama tiir oo dibadda ay ka imaatay ay